أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد واركا قربني ميا على سيدة ميديا واركا قربني ميا خبيس أخوض بحساسي هاي نوصوص على فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدد دير كدي فرماجة إيا الروبلي أو حالي وضا هذا اللو حساسي أكو ياشي في الله صوماليا اسلام مركاسي نسور في ديستي مدد دير كدي وحا حرون تمدح تويدا صوماليا حالي كن دحمري كل ندح يا مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجي رئيس الوزارة الروبلي محمد حسين الروبلي سداي إلا وريدو لو كالسون ياهي أحقي جيان ورباهن تا كلان كاني أيا أهاكي أقوه الرأي إيا لبدا مسؤول دحمرة تن إيا مركي أي بشي تكتي فشلمين وضا هذا اللبدا دينا عكدي بخلاف كدا شي كيس كران تهليل فارح يتلاابوينكي حيغي اي اي كاميد اهايين حلقة قادستي فهد ياسين ايو مقا عابستي لابدا تاليا اي نسا او كلا مقا عابين اسلام مركاسين وحا كاميد اه حلقة قادستي وزير كامنiga سيدا ان حوكتاكو هلني وحا كولانكا كسو شقيي مدحوينها مامولكا كوفر قلبيدا عبد عسيز حسن محمد لفتقرين او دادالو حوكان مقدشاكا وضي لابدي مالمود اللا صون دافاي سيدا اي الا وريدي لو كلسون ياهاي او شاقين ورباهين تا كولانكا ايا اها مدهور دع احسلان شاكاي سي سنيات فور كليا كوكوم نامان جرين قضبا كمي دها قلافكا لابدا مسؤول او سيوين لايسوغو سو قاضي حوكتا ان هلني ايا انتاسي كود دريسا ان فرماجي روبلي اي كوب بالامين ان هبين دمبي kulan kale la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha oo khilaafka ka taagan yahay la isuguna dayo in xal waara laga gaaro ila wareegyo ku dhaw kulankaasi ayaa laga soo xigtay in kulanka xalay intiisa badan ahaa mid la isku laab furayay kana muuqatay isfaham iyo isu soo dhawaansho ayna rajo ka qabeen in habeen dambe inta dhiman is afgarad buuxa laga gaari doono heshiis kasta oo ay gaarayaan labadani mas'uul ayaa ku xirnaan doona in midkooda uu ka tanaasulo mowqifkiisa taasi oo horay loogu guul daraystay wixii xogtaan ku soo kordhayo kulankaani dib kala soco calansida media dhinaca kale baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta doortay afar kursi ee maamulkaasi uga harsaneed xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda soomaaliya doorashada ka dhacday magaalada kismaayo ayaa waxaa ku tartamayay ilaa 8 musharax kuwaasi oo xildhibaanada u jeediyay khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen inay siiyaan codadkooda kursiga koobaad waxaa ku tartamayay xasan daahir yarow iyo cabdi xuseen cali waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay senator xasan daahir yarow oo isagu helay codad gaaraya 59 cod kursiga labaad ibraahim owgaab cismaan ayaa ku soo baxay kursigan isagoo helay codad gaaraya 57 cod wuxuuna kaga guuleystay farxiye macalin cabdi oo kursigaani kula tartamaysay kursiga saddexaad kursigaani oo ahaa qoondada haweenka ayaa waxaa ku soo baxay leyla nuur maax oo heshay 63 cod waxayna kaga adkaatay xareedo maxamed shiikh oo ayadu heshay 9 cod oo keliya kursiga afaraad waxaa ku tartamayay kursigaani maryan faarax kadiye iyo zamzam maxamed bishaar waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay maryan faarax kadiye oo heshay codad gaaraysa ilaa 50 cod doorashada maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuwaasi oo kismaayo u tagay inay kor joogto ka noqdaan doorashada senatarada cusub maamulka jubbaland ayaa noqday maamulkii afaraad ee soo gabagabeeya doorashada aqalka sare wuxuuna ahaa maamulkii u horreeyey ee bilaabay doorashadaasi oo xilligan laba kursi uun uga harsan tahay maamulka galmudug galmudug ayaa ilaa iminka kor loo fiirinaya mana la oga goorta ay qaban doonaan kursiga ugu adag ee galmudug yaalla ayaa waxaa ku tartami doona madaxweynihii hore master xaaf iyo senator cabdi xasan cawaale qaybdiid fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey xiisadda gurceel iyo ciidamo aad u xoogan oo ku sii jeeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo saaxiibkiisa qoorqoor oo shacabkii gurceel aad u barakicinaya islamarkaasina dadkii ugu badnaa abid ayaa halkaasi ka barakacay ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya ayaa horaantii todobaadkani ka ambabaxay magaalada beledweyne ayaa gaaray degmada matabaan ee gobolka hiiraan xilli uu maamulka isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah ururka ahlusunna waljamaaca taliyaha guudada shanaad ee kornel maxamuud xasan ibraahim ayaa hogaaminaya ciidamada gaaray matabaan kuwaasi oo qayb ka noqonaya sida la sheegay howlgallada amniga lagu sugayo halkaasi ciidamada ka amar qaata hoggaanka ahlusunna waljamaaca ayaa gebi ahaanba isaga baxay degmada matabaan oo ay soo galeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen gurceel oo maamulkeeda la wareegeen degmada matabaan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa labadii maalmood ee u dambeeyey howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug oo la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weerar ka dhan ah ururka ahlusunna waljamaaca
sidoo kale ciidamada dawladda Soomaaliya ee horay ugu sugnaa deegaanka Goodwill oo waqooyi ka xiga Gureceel ayaa u ruqaansaday dhanka iyo magaalada kuwaasi oo haatan saldhig military ka sameystay meel qiyaastii 7 kilometir u jirta magaalada Gureceel shacabka magaalada Gureceel ayaa aad u barakacay isla markaasina taas ayaa loo aanaynaya qorqor iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahlu sunna ayaa lagu soo warramayaa inay dhinaceeda ay guluf ka wado magaalada iyada oo bilowday inay baaris ku sameeyaan gaadiidka isaga kala goosha halkaasi dhaqdhaqaaqyadani ayaa ugu sii daraya xaaladda Gureceel waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxbarashada ee magaaladaasi iyada oo dadka deegaanka ahi ay bilaabeen barakici ugu xoogana abid ee halkaasi ka dhaca si kastaba ha ahaatee qorqor dagaal ayuu isku diyaarinayaa waxaana gadaal ka taagan madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay ayay ahayd in magaalada waajid ay ururka Al-Shabaab ku gubeen raashin loo waday dad muddo dheer go'doon ku jiray isla markaasina aysan haysanin wax la cuna ciidamadii halkaas u gurman lahaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku sii daldalayaa sidii ay ahlu sunna ula dagaalami lahaayeen qorqor ayuun ugu deeqayaa mar kasta dhinaca kale maamulka Puntland oo deegaanadeeda ka masaafurinaysa qaxooti Itoobiyaan ahi maamulka Puntland oo kaashanaya hay'adda socdaalka adduunka ee qaramada midoobay ee IOM ayaa waxa ay ka qaadeen gudaha Puntland qaxooti Itoobiyaan ahi oo muddo ku noolaa magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland dadkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa 42 ruux ayaa waxaa dib loogu celiyay dalkooda Itoobiya iyaga oo badi laga qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaxootigaasi ay si nabad ah ku tageen dalkooda Itoobiya iyaga oo ka faa'iideystay barnaamij ay dadka dib ugu laabanaya dalalkooda ku caawinaysay hay'adda socdaalka adduunka ee qaramada midoobay dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland iyo hay'adda IOM ka qaadeen magaalada Boosaaso ayaa muddo bil ah ku xayirnaa halkaasi iyaga oo si iskood ah u dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xigaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa la kulmay wasiirka maaliyadda caafimaadka wasiir dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana kulanka ay uga wada hadleen abaaraha ka jira meelo ka mid ah Jubbaland iyo sida dadka ay saameysay loogu gurman lahaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu ku saameysay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland isla markaasina ay go'aansadeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in maalmaha soo socda si degdeg ah gurmad kala duwan la gaarsiin doono dadka abaartu ku saameysay Jubbaland wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmad degdeg ah qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ku yaala Jubbaland ayaa waxa xilligaani ka jira abaaro aad u baahsan waxaana dhawaan qeyla dhaanka muujiyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calan sida media ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble khilaafkooda dardargelinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiiba calan sida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horey u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calan sida media 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marka xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.